dumarka doorka ay kaga leeyihiin bulshada sida muuqato dabcan waxa weeyaan bulshadu qayb weyn ayay maaragtahay iyo kaalin muuqato oo aan runtii la xaqiri karin ayay maaragtahay bulshada ku leeyihiin gaar ahaan dhanka maaragtahay isha waxbarashada horumarka iyo wax soo saarka beeraha kalluumaysiga iyo ganacsiga sidoo kale waxaa muhiim ah inay qayb weyn ka qaataan amniga iyo caafimaadka marka dabcan waxaa muuqata in yacni dumarku markaas ayaga haddii dadyow gaar ay xaqirayaan ama si kale loo dafirayo waa gooni laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolley shakhsiyaana dumarku inay yihiin lafdhabarta bulshada runtii bulshada waxay ku soo kordhin karaan horumar la taaban karo dhanka dhaqaalaha siyaasadda sidoo kaleento in yacni dabcan loo ogolaado qoondadii hore haddaan runtii anigu waxaan dhihi lahaa dumarka haddaan waxba loo dhimaynin ugu yaraan haddaan wax loo kordhinaynin in ugu yaraan laga aamuso yacni aan lala faragelinin kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda dabcan sidaan aaminsannahay dumarku ayaga ayaa ah maaragtahay role modelka bulshada ay ku dayadaan bulsho aan maaragtahay dumar hogaaminaynin oo maaragtahay ii sheeg aan lahayn babataatanba horumarka maaragtahay dhanka ganacsiga iyo beeraha anugu waxaan qabaa in maaragtahay bulshadaas ay dabcan hoos u liidato laakiin in yacni loo ogolaado qaybihii maaragtahay ii sheeg qoondooyinkooda loona ogolaado maaragtahay fikradooda xurta ah inay soo jeedistaan odayaal dhaqameedyada ayaa laga rabaa Soomaalida inay u ogolaadaan dumarka qoondadooda haddii odayaal dhaqameedkaas iyo siyaasigu ay isku raacaan in dumarku xaqooda la siiyo way soo baxaysaa hoose maaragtahay waadix ah oo ummaddu ay wada jeedo ayay u soo baxaysaa laakiin haddii la gacan bidxeeyo ama si kale maaragta dumarka loo faquuqo iyaduna waa xisaab kale iyo arrin kale oo gooni ah odayaal dhaqameedka iyo siyaasiga oo iswato ayaa la rabaa maaragta dumarka in xaqooda la siiyo kuwii loo ogolaaday dumarku anigu waxaan aaminsanahay bulshada qayb lixaad ayay kaga jiraan ma aha in yacni si gooni ah iyo aragti kale laga aamino